aad baad u salaaman tihiin marti sharafta dadweynaha dumarka dhallinyarada odayaasha salaadiinta dhammaantiin waxaan idin leeyahay iyo siyaasiyiintaba mar labaad wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu aad iyo aad baad u mahadsantihiin aad baan ugu faraxsanahay madashan quruxda badan ee aad soo ajiibteen runtii waxa weeye oo farxadda ii gelinaya muwaafaqada iyo isku imaadka aad isugu timaadeen ayaa farxad weyn ii gelinaysa waxaan idiin sheegayaa inaanu ahayn wufuudii ugu horreysay ee ka qayb gashay ergadii la diray ee loo diray gobollada ee ugu horreysay cid kastoo aanu u tagnaa waxay nagu tidhaahdaa mar haddaa maanta midowdeen annaguna codkayagu waa naga diyaar hadday tahay bari iyo hadday tahay galbeedba farxad bay noo noqotay sidii bay kaga dhabeeyeen waftigii baa ku tegay gogol xariira baa loo dhigay waxa quruxda iyo midnimada leh markaynu isku tagnay aynu midownay aynu qalbigeenna midaynay baa keenay arrintaa arrinkaynu ku midownayna waxa weeye markaynu garanay danteennii danteennii oo maxay ah labada xusbi ee laynoo sameeyey ee u cidiya waddani midna maynaan lahayn innagu maynaan samaysan laakiin waa laynoo sameeyey mid baa nafsigu ile waa cajiibe waxaa soo booday kii nafsigu ina siiyey waddani baa soo booday waddani baa dabeetana ummaddi raacday cid adhiga xataa maraya meelaha aanu maranno markaan huuradiisa maqlo wadani wadani buu yidhaahdaa waxaan idiin sheegayaa inaynu waddani nahay waktigana gabagaba yahay loo dareerayaa kaarkiina loo dareerayaa baan waxaan isuga dardaarmayaa oo aan idin leeyahay codkiina inaad ku hubsataan xisbiga waddani oonu idinka leexleexanin oo aanu annaguna idinku ducaynano soo sidaa islamaynaa qaadan waa billaahi tawfiiq hal dambana ma jire waa asalaamu calaykum.